iyo howlo intaka abuura dalka oo dhan gaarsiin kara, because implementation agencies baa jira, federal members, state members, online institutions leh baa jira. Marka ayadana inay sadgareyso waxyaabaha inta badan sameeyaan wasaaradaha federaalka laga rabo policieskii ay dejiso qorshihii waxaas oo aligned with the national development planka saasoo kaleeta laga rabay. Marka inta badan ma dhacdo, might be tuhunkaaga inuu sax yahay, but allahu aclam, ilaaha nagu og. However, wax laga haboonaay bay ahayd talaabadaani hadda dowladda qaaday. Laakiin bigger question most likely Saudi macnaha they're still going back, just outreach ku iska jira qof walba laga hadli karaa, but this is a done deal. Ma waay waxa su'aasha isweydiinta waxa waaye waa la gartay shalayaalii xaaska ku sii diibay xildhibaanimada. Maanta haddana waxaa la yiri waa ka qaadan kartaa orada ka soo qaado without proper procedure. Hadda haddana kursigii haweenka la siiyey, marka yacni maxaa keeni kara ilaa iyo xadkaas, because this is a damage to the government. Samaha dowladda dhaawac bay arintan ku tahay in every level oo laga fiiriyo, because labadan kursiba waxay ku asteysnaayeen qoonda haweene. Dowladduna ayadaa keentay habraac 30% quota, ayadaa shuruucdeeda ku dartay, ayadaa tiri waa in la hirgeliyo. Si kastoo ay ahaataba waa lasoo dhameystiri kari waaye 30% minimum, laakiin waa lasoo dhaweeyo 20 ayaa la keenay ilaa 21%. Qoondadii ay sidaas dowladda u adkaysay iyadu ay fulinteedana xooga saartay oo ay labadan kursi ka mid yihiin, in ayada ay og tahay not only reerka iska leh, not only maxaa la dhahaa shacabka Soomaali, but also iyo dumarkii, inay tallaabadan qaada ay ka isugu qaawiso Bashiir Goobe inay waxyo dhan u xayuubiso, ay hal nin faraha u geliso, maxay tahay faa'iidada ugu jirta dowladda Soomaaliya? This guy awoodiisa intay gaarsiisan tahay because of tan isqaawin waa dhaaftay dowladda isku qaawisay, intaas aanay la yaabana. Hadii replacement, hadii hadda laba dumara wasaarada hadda hor le loo magacaabo, would that mean anything? So waxaad leedihiin not this wasaarada, definitely no male for dumarka. Horta xildhibaanka waxay ka bedeli karaan mala anles ay gabar kusoo celiyaan oo sida taqaadaan, waa option. Taas waa dhan waay, because qoonda ahaana kursigaas kursi gabdheed ahaa. Midda wasaaradda ah, annaga wasaaraddan keliya deen macalman, laakiin hadda waxaan aaminsannahay in aan gabar looga maarmayn wasaaraddan. Now in the future, yes, waxay noqon kartaa wasaarad nin uu joogo, gabarna waxaa la geyn karaa gaashaandhiga, no problem. But in hadda xaaladda dalka uu ku sugan yahay, iyo gabdhaha sida ay ugu xaqiran yihiin dalka, iyo shuruuc la'aanta xuquuqda haweenka ee ka jirta meesha, lack of women's role in any aspect, any maxaa la dhahaa layer of government, maxaa la dhahaa institution, markii la fiiriyo waxaa waaye waxaa loo baahan yahay in gabar ay kursigaas haddeertaan ay joogto si ay uga shaqeyso siyaasadaha ee difaaci lahaa, u doodi lahaa, xaqa siin lahaa, cadaalad u fali lahaa dumarka Soomaaliyeed. Marka hadda yes, gabar baan kursiga la rabnaa, laakiin in the future ilaahay ha naga bixiyo marxaladahan. Aato qofkii ugu wacay waa imaan, waa kana tacdiin waxaan ku weydiin lahaa. Aato haddii la dhahay marka 30% minimum ah, as we looking right now, meeqay maraysaa? Is it 10, 15, 20? percentage waxa hadda maraayay, laakiin markii loo fiiriyo gabdhihii hadda naga baxay waxaa dhici karta inay 20 hadda tahay. Saadi su'aal baa la soo weydiiyey, waxaa la yiri dumarku hadii ay DM ka lagu soo qoray, dumarku hadii ay yiraahdeen baa la yiri, let me read exactly, waxaa la yiri dumarku hadii ay waxa la dumarku marna inay yiraahdaan ragga meesha ay qabtaan waan qaban karteen equality hadday rabaan, soo maaha inay iyagoon ogolaadaan in meelahooda la qaban karo. Loaded question, Saadi aday ku taalla. Ma valid question waaye, laakiin sidaan sheegay xadaayo hadda xaaladda joogtaahi laguma salayn karo. Annaga waxaan u baahan maya la jiifyaana banaan ma ahan. Annaga hadda waxaan rabnaa waxa waaye waxa ay tabarna dhigtay baan rabnaa. Qoondadan 30% ah oo nala ku qasbay oo annagu aysan noo qalmin, waan ka badannahay ragga markii la fiiriyo population, nooma qalanto 30%. Waxaan u qaadanay, waxaan noo qalmin waxa waaye xaq maahana waa xal. Wasaarad kale inay bedela ka war wasaaradda sporta samoode, haddaan su'aasha iska jawaabi samoode, haddeertaan xaaladda dalka uu ku jiro ma istaahilo in nin loo booskaas loo dhiibo, sababtoo ah ma dhammaystiri kariyo waxyaabaha annaga aan u baahannahay as a dumar. In the future dalkan shuruuc bay wasaaraduhu dejiyaan,
policy makers way marka ma wanaa dejin kariyo policy ga amiga so basically waa de suashi bade toos baad u abartay this gonna be a day fog waxaan ay wax walba noo qaban karaan anagu san wax walba ragu qaban karo wax kale wax walba ragu ma ragu wax walba qaban wasaarad walba qaban kara waa qaban karna salka today wasaaradeena ma qaban kara so saas ma ayaga ha to aim today ma qaban kara wasaaradeena laakiin anaga wax kasoo hada ay haayaan hadana waan qaban karna hadoon waan qaban karna exactamente saarad taas way waan ay sidee taa wadanka akhriska gabdhaha baarlamaanka ku jiro hadda 20% ah taa jeegtay oo golaha sare iyo golaha maamulka xil aamusan yihiin oo arintan saddex bari ayaan anagu meelahan wareejineyna ilaa haddana xildhibaanad ama maamulka golaha sare ku jirto ama shacabka oo inta meeshan timiday gabdhaha ka dhurta lama arki marka xil aamusan yihiin maldii kara waa wanka madow hadii la gowraco anagu waa cadahay taa 100% jeegtay tusaale nabadan waa ka hadleen dumarka Soomaaliyeed ee senatorada iyo xildhibaanada ah adaan arkin waa kula sheer gareen karnaa hadda rabtid si strong ay wali uga hadleen senator Maryam ba kamid ah dadka oo strong statement ka soo saaray arrintaaniti marka laakiin adaan arkin waxaan kugula talin lahaa inaa follow gareyso xildhibaanada iyo senatorada dumarka ah oo aadan kaliya rag follow gareynin bravo shit follow gareysid Maria ay sheegay in ku qorbo meeshaan la joogo oo ma arkino oo hadii wax la sheegaa group waxa jira moqta afka iyo dagaa ay cunxunaan kuwaas aan ima ka hadlay waxaan ka hadlaa kuwa oo aan baraha bulshada doog gelin oo maxaa ku raadahay badankood marka adiga waa kala dooranay miya senatorada xildhibaanada waa kala dooranay miya kuwa ma rabi laakiin kuwa aan kala dooran ka baan hadda saaxiib saaxiibana hayo baraha bulshada inala joogtaayo hadalku waa laga dhali karaa moqta xalli kara wax ka dhe marka uu qosbantaana wax ka tiraan ana waxa rabnaa qof aan noo imaanin inuu noo yimaado oo arintan ka hadlaa rabnaa moqta waxaan ka hadlaa waana sacdiyo maalin walba noo timaado oo ku qasban inay wax ka tiraado arintan taas ma loo maartay ma arintu nabadon xildhibaanada gabdhaha ah ee federaalka noogu jiro iyo ku states kaba ida dhamaan ururada haweenka ee dalka ka jiro kulligood arintan way ku shaqo jiraan wayna ka shaqeynayaan si hooseen ugu jiraan si korona u hadleen arintan ma aha arin yar by the way because of wasaaradda aniti in oo ilaa xadkan lagu gabood falo ma ahan wax oo anaga hal qof iyo laba qof taabanayna marka arin laga wada dhidhinayo waaye asigu waaye there is many things oo ka karsamayaan cooking ajiro jikada lagu jira ma fahan waa karkarinuna laakiin gabdhaha way hadleen adigu waxa kala dooran nabadon you know waxa surprise ah hadda nabadon hadalkiisa surprise ka ah xildhibaan Maryam which aniga I feel like inay tahay one of the best xildhibaan because that came warkooda dhageysataa oo waxa wadanka ka dhacaayo umada shacabka ay ka hadlayaan bay ay dhageysataa oo wax ka soo saartaa because xildhibaanka shaqadiisa waxa waa inuu dadku isku maamulaayo ama uu xildhibaanku u yahay jawigooda uu la socdaa iyo waxa dhibsanayaan ama waxa ay raadinayaan uu ogaadaa ani Maryam waxa warka xildhibaanada ugu fiican because she always maxaa la dhahaa wadanka wax walba dhib ku ah ama wanaagba ku ah labadaba way ka soo qortaa way ka hadashaa laakiin nabadon hadalkiisa waxa warka hadda he feels like inay tahay mid anaga naga mid ah anaga oo ah dadkeenan aan dawladda ka mid ahayn or opinion kind of mission ka dibanayo so opinion keda doesn't not matter yada mark because anaga inala sheekaysata ama anaga meelaha imaaneyna imaata ama waxa anaga qoreyna wax ka akhrisa ama sheep you know that is how dare you nabado wax yaab la waayay it's like the oxymoron what is happening why would you qofki warkaaga dadka u gudbin laha aga digaysa wax ma xajirin kuwa aanan soo hadlaynin probably don't even know how to write or read oo meela iska wareegaayo ma taqaana lagu keenay you know kuwa qaraabada annoo xilqalo meel la dhahay laga keenay oo kale ta ah and you want those in ay ka soo saaraan what the hell unbelievable may waxaan ka waday in saaxiibtay xildhibaan dadka wayna la joogtaa wayna la keekaysaa anaga qof naga mid ah waay saaxiibteen waay moqtay laakiin kuwan kale to codkooda lama maqlo lama arko maarta maxaan ku raadahay kuwa kale waxa uu qaatay kuwaas ee xogaha leh maadaama aan codka
كان لكن معلو الوقت يا مقام قدرين بدل منه وما هنعلم وعاتا قاد قاند جاي كوة كلاي أسيقا في تويتر كحرتي عاتا اللو يدينا ماشو جاي كوة مسلمة فان كوة حرتا أنا وهلو عاتا إيه ويشعر معاك واهر وحاجر جرى واهر وحاجر جرى متقانا سعديوه before Twitter ku unoqonin meel laga hadlo when it was like 120 character and you only write a few words aku express garane wax arabti ya waxa jirjirta ku group Soomaali isugu wacan the Somali elite aniga hadalkaas aadi idi why are you who made you the elite ma lacag ba ku elite garowday ma education ba elite ku tahay what are you the elite of that kanana kuwaas waxay siin jirin mataqaana daraja ayna lahayn ilaahay waxa lagu mahadiyaa ilaa Soomaalida they don't like to write in haldan diska jicilihiin ba hadalkii waa la furay elite ka hada meel ay ka baxeen ma garanayo baad cod karbeene marka nabadaro raaliga hoos ka ka qabto baa abi waxa arda Soomaali elite kii lagu soo celiyo you want the ones oo ku yasaayo iyo the one oo kula hadlaayo absolutely aad u qulay aad qabluhu fiican yahay wasiir hadii laga dhigla Saudiya macbal lahayd dumar kadi loo dhigo lama hell no أعتقد أنه في عين أي. ومعك عدالة أنه في عين. I thought so. I knew أنك كنت أقول شو عمل. وعدالة أنه قرأ في عين. قرأ في عين وعدالة. ما يعني قبلها أنا أوفي عين وأحس. وإن كنت شو عمل. ما يقمل يسيني وقعن بيتها قني. صار شاكي سنة ثانية. أولك يا عقدي أربعي. سودو هنا. أكو سلاميني. سوو هذا يد بكو سلامي. قبلها أنا ويسلامي. يو حن لي أبي. سيركو حوينكي أوينك عمرك ورنبوها. Kadoo ay ka mudaraado ay soo dhaweeyeen iyo laakiin marka la yeeyo wasiirka arrimaha haweenka waxa laga sheekeynayaa ma garanaysaa waxyaabo shaqo dumar soo waxan hadda moodiga generalka waan meel soo fariistay shir gudoominaya FGM ka iyo niyo de meesha maxaa ka socda marka oday weyno sareeg guud feerina national waxa la crisis ba ka socda la meesha crisis kala deewan in military in la keenay adeer shaqada adeer military waxaan crisis kani ma waxa farsamo loogu tuu farsamo waxani adeer meeshan noocay ba ka socota ee wasiirku deemadii qayb anuu la yaabay nin 80 jir oo general ah oo lagu leeyahay waa wasiirka haweenka weliga ma maqasho war on this war on that had the war on women weeyaan ninka ma raali warniyo horta dumarka faraal lama galo hada wasaaradoodu waa lagu qabsaday waxaan la yaabanahay laakiin waa shaqo xumada u taala waxaan adeer qashq waxa laga sheekeynayaa shaqadan waa shaqo dumar weey ma garanaysaa iyo ninka ilaahay ayaa soo badbaadiyo inaan xumo dhacdo doono sabab shan jir shan iyo toban jir guursanaya doonku wax la waayeen rag un bax la adeer rogaal aan loo raadin lahaa sabab feminist ka qoonso adeer loo ka waxay sunba jiraa dhaxan ma garanaysaa doonku dad naxariista maaha ma waa walis walis ku dayay waxa waa shaqay weeyday because remember rag baas ka dhacan karaa nin baa ka dhacay moqta marka xadkoodi rag baa laga soo goynayaa ragina waxa waaye dayda laftiga marka meesha tii waxa laga qabto ma aragta shaqo oo aan soo leey kursiga gabadha qaatay muqafo qaban adeer kan xaalad geeyo nin rag weeyay wasiirka haweenka waa maxay wasiirka arrimaha haweenka oo sidina wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska waa inuu national the gabadhii baa yeesoo sameeyay adiga meesha muhiimo hawl muhiimo waa wasiirka rag hadii naga loo gaabo ka waran yadoo ma nimba duunkani iyo rag oo dhan aniga female officer hadii police officer xiraysan nin qofta mar aan doorana leeyahay xirto xabsi oo soo waa feeri taas feeri horta shaqada waxa la yiraahdaa wasiirka feeri waxa ma wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxaan shaqada dumar ay ka shaqeysaa gabadha la guday iyo gabadha xaaladaha ka iyo magaranaysa waxaan alaabo yar bal ka hayaadaha loo taga waxa la ilaa gabadhin baa ka yani wax waa shaqadii anuu xataa kama shaqeeyo ma hayaadaha rag baa joogso meel bar rag baa taagan baan ku yiri rag ayaa wax ka soo dhicin kara rag baa ka soo dhicin kara korniyo islaama feministiya baa soo baxay kuwa sheekhyaalo feministiyo faqiirka guursana le islaamaha aa loo dhiibay kursiga anuu maalin dhaxda ahayd cadbaas bay tusay dumarka Soomaaliyeed ee hadda laga mamnuucaan ma taqaana soo qoray taasan waa mid aan aaminsanaa bay ahayd laakiin wasaaradda haweenka in la baabiyo aan aaminsanaa magaranaysa marka adeer wasaaradan meshana waxa la isoo qoray general waxa la gudniinka ka hadlaya muqdisho laga helaa baa la isoo qoray qof isoo qoray marku socdo hadda ma anu waan la yaabanay rag isoo gabdhii way keedeen anu kullay feminist yar ma taageero gabdhii soo rusan iyo shan hadaar qof ka hadlayaan ma taageero wan ka shakiya laakiin wasaaradu lagu taga ma in ceeb ba dhacday markaani yahay haw islaama feminist yar hadda fursad aan baaysta islaama feminist yar anu meelan ku arkaa islaama been badan diinta aad ugu ciyaara ragga waxaan aqsan
mid meela inta laga kaxayn Soomaali geeyahay oo laga dhigo wasiirka haweenka marka feminist huwa maxay ya feminist what is the definition of feminist the never feminist kuuli wa feminist ya feminist huwa ariga kaliya macluuma misunderstood ka bar am salaamiya horeba kuma sanda kuma sanda definition ku wiiyo hada waa dibaa dibar laan baa leeyahay dibar laana waa gaala laan marka waxa soo socday weey hadda maalintii wadniga feminist ee wiiradeen waxa horadeer nabiga diinta beena ka sheegina waxa ceeb weeyaan marka waan salaamayaa saaxiibey oo ku salaamay farxiyo aan ku salaamay nabadoona waan salaamayaa saaxiibkay odowa oo yaabana waxa weeyaan meshina aan habar macaan waa ka qaan salaanta laakiin su'aashayda waxa waa adigoo u jeedid in hadda arinta laga hadlaayo aysan waxa hadda ka hadlaysaa isaheen adigoo u jeedid in oo lagu gabood falay u jeed in wasaaraddu uu shaqeynaysay haweenka Soomaaliyeed adoo u jeedid nin kursiga xaaskiisa shal u dhiibtay maanta ka qaatay islaasiga hadana wasiirka laga dhigay adoo u jeedid nin generaalka darajada ugu sareysa dalka haysto adigu waa la yaaban tahay berri wuxuu ka sheekeyn doono in loo dhiibo wasaaraddu haweenka iyo xuquuqul insaanka adoo intaasna u jeedid maxaa u wanjale hadalka dhan oo aad uga dhigaysaa sheekadan feminiga iyo arrimahan controversy-ga ah oo dadka Soomaaliyeed ay qof dhinac u qaato oo wax walbeeto hadii wad arin dumar laga hadlo oo hoos halkaas lala aaday why did you do that habar macan ha ma waxaan rabay inaan ka hadlo anoo arinka odaga aad baa wax ma runtina laakiin de feministiga fursad helaan lahaa sababtoo ah been badan bay sheegaan marka arrimaha Soomaaliya ka hadlayaan iyo dumarka iyo xaaladaha dhibaatada ee haweenka haysan shaqaan loo joogin bay ma taqaanayna meesha keenin marka ayaga ka halis badan anuu ayaga haristooda de aad ma uga cabsado anuu ma ka cabsado dumarka feministiga inay gabdhaha nagu diraan ina adda gabdhaha ragooda kala fureen magarna marka social media galaan la yaaba waxay ka sheegay wax jira maaha marka inu ku soo dhawaan baan leeyahay waxa ka sii hortagaya waxa ka hortag weeye aniga su'aalaha wiilkan u qaba saacadiyo feministka Soomaalida ah oo meel taagan oo hadlayso dadka Soomaali wax ka sheegayso waate exactly waxa ay sheegeen meelaha ay ku soo qoran ama ay ka hadlaan oo wadanka dhibaatooyinka weyn maxaa waay waxay horta social media ku feministiga sheegta ku wadin la wayaal weey oo diintiba ku ciyaareen been badanna way sheegan runtii anigu dumarka wax xaqooda aad baa u taageeraa daalimiinta in laga qabto dhibaateeyo iyo kabaha yar ee toojirka ee odaygan ma taqaan caaga guursanaya iyo ina xataa la layaan anigu aaminsanahay waxa weeye inta tiirka la geeyay oday dhimanayo 2 sano oo hadhay 5 sano tacbaanaho dareer iyo qof ka soo hadhay waxa loo guurinayaa miskiin yar inta lacag ay qaato ayaga xaqqa uma kacaanba meel kale oo nabigu ku meereysanayay diinta umbay beerka ka tuman markaa waxaasan ku nacay diin laantaan ku nacay laakiin sida kale aanu waan taagay diinta aad ku ciyaar runtii anigu waxa badan baan ku arkay dad baan kala fureen baan arkay ragga cadaw ka dhigteen baan arkay dagaalaan macna lahayn bay abuureen marka aanu ka soo horjeedaa kuwaas wadanka haatan laga mamnuucana misanahay marka farxiyo ay daadiga Saudiya ma jeedi hadda waa khaldan hawl ka khaldan hay laakiin sida caadi ah ku feministiga sheegtay dadku ma tiin laakiin shaqaan shaqada ay bihayaan dhinaca diinta umada ka soo weerareen marka nabigana been bi ka sheegay badan TikTok ina aad joogan halkan kuma aragana uu ku yariyay halkan lagu waxa joogay ma la dhigi karaa habriir ma la dhigi karaa in ragga Soomaaliyeed wixii aad uga hadlaan gabdhahaas aad hadda sheegtay dumarkaas ama qaar waana number aad u yar kuwa qaan qaato in hal laha diintana si kaleeto uu isticmaal feminism kaasiti number aad yar waa dumarkan waasa marka waxaa jiro rag badan oo diinta si qaldan u fasiro waxaa jiro rag badan oo diinta magaceeda ku dilo waxaa jiro ayagoo diintii awoodeedii gacantooda loo galiyay inay ulul amri ka noqdaan oo ay culimada qaar yihiin inay takrifal badan sameeyaan xadgudub fara badan bay magac diinta ayagu adeegsanayaan ka galaan waxa ka dhaca dalkeena falal aad u foolxun oo kufsi iyo dil iyo xoolo agoomeed iyo xoolo masaakiin oo la dhacaayo ah culimadu waa ka aamusan intooda badan ragga sidoo kale aam oo Soomaaliyeed waa ka aamusan waxa falalkaas sameeyay rag waaye marka ma la dhigi kala markay gabdhaha number aad u yar oo xajir ah oo aray waxyaabo qaldan ee uu isticmaalaya magaci gabarnimo ay soo baxaan idinku afka wada furataan inta kale to oo 99% oo xumaanta oo ragga wadaan aad u ma hadashaan taa ma la dhigi karaa marka ha waru midaas waan arkay anuu odayaasha markay gabadha yar soo xiray arkaan social media soo furisay jirayna la yaab jiray laakiin waa fidna dumarku waxay xaaladooda ku xuntahay hal qof haday hadasho yani way soo raacaan 100% hadda yani waa dad aad loo waari karo weeye macnaas dhibir lagu duusan karo marka waxaan u maleynayaa hadalka badan taas ay keentay odayaal odayaashu diinta ay dhibay ku hayaan iyo Soomaalidu waa gabdhahan dhibay ku hayaan inu wanaagsanay midaas laakiin tan ka halis badan dhinaca diinta hadii dumarka laga soo galo dumarku waxay qabtaan waa shaqaday bilaabaan dumarku waa shaqo xawli ku socota
مركاينا على الإلاليات ده تالف تركيز وااا إنه أضيعش إنه وان كورة عسنا هي وااا وحيرا من الدرابي هذا واحد لان لكن دي دول علماء وشبا عن هاي علماء ذو وين نقصتي خذ الصومال ذو وهو قصنا هاي إن عانس ونير نعكس ونح تعمل نقانه لبدا باكرة تذكر مركا الدولة بوبهني هني النظام بوبهني هني إنه أضيعش إنه هم كاين اللي يستنا مقبو ناجحن ده واحد قبلها وعليه اللي يستنا مقبو تشندر وركن اللي تشوتشيو متقنا واحد تمرك الصوماليات تمرك الصوماليات ده نحوي كوس ترى وكشكي مركا تشندر وركن ده قفل بهويد وشعدي ولا شو وشعدي هاي سحبت وشعدي هاي أنا وهذا محاط مركا قال ده رقم حياة قال هذا هويدي ولا شيء حاسكي سو أنت عم عفام الكي وحاس قفل بفام البلي مقتاي شقان تمرك الصوماليات أو أبغى شو أحكي لعبا تمرك الصوماليات سودان ما وهابا أنا هويدي ولا شيء وضمت أنا سودان هاي تا كان لدي أبهدي هويد سوداني هين وح وواحد شريم الله وريا وح رجع دمر الهضاب على مش مركا ديانو ما بقى مسني واحد جند الوركن اللي توجي أنا مسني مركا نول بهويدي ولا شيء ددت كيسة سودان حتى سعدي عيال كذي ولا شيء ده حقص على دماغه عيال كذي عروت إذا ندمر صوم على دماغه هويدي أنا صاب أنا مسني مركا هنا وحن بشقان بلا توجي دمر كسوم عليه وحاسس إنه ما ينج لقى بحول إيرادني وتد كينو يهبله إنه يعني هلا هلا حالة ده هلا إيراديو هذا قلنا دو خن تشير قارع قواري أنا سين بالله يعني يد كبرنا يا ريال لبعت تشير كهرباء قالوا قدر يعني هلا شو هذا عشان نت كبرنا هكل عيار إلى كعب صوان محوي إلى هنا آخر هك تشر بالله يعني محوي كبرنا يا ريال يسنيو هذا عشان لعكت السنة يعني ودم بي مركاتنا كدولة بوبان يد شر ياك صار توحاس دولة لا أنت نكين سلي بعطنا إياه رفعت كنيو ستي تشير قال هو ينقص ما الحين على وادي غيي وحاس ربع من عم فما ذاكين سا من عم أصير قرض قال من هاد تعال قشقينا مس أوكي haddan ku dhahad aan igi saadi isku danaanahay ma aqbalay adi iyo leeyle iyo maaliye intena meesha joogto danteena waa mid saadi waxa dhibaay anigana way dhibaaya soomaali mar hore kama ma kor habeen ka basba dheer ma dheer dibka saadi loo geysto waa mid aan leey geysto kan aan leey geysana waa mid iyada loo geystay even though aan isku xaafad ahayn isku duuri ahayn isku magaalo ka iimaanin isku you know hatta la jiddeen arka soomaali go kala duwan yahay oo culahay ay waayay shiya mar hore ay waxa soo galay as long as chan dafin wa iskaalin technician hada daftan wa shaki ay maanaayo wa mana haysleema shan us go not mut marka shan dafin anoo damaan dhawd barnaamijyada wada wan ka cabsada hata ma soo gudbi xaa taadiyey gabadha arkay maskaga caaray marka gabadha shishir ayaad arkay wan ka cabsada farxiga laakiin duurka soo shiyaan ayaga xus soo galeen door ya dantin wa dantayda aaminsan oo coach waa hada la badbaado kara ku dhawaa qowda ما حاول aniga iyo 5 year old guriga u dhaxfadhiyo wow waa isku dhunsan anagana waxaan badhahnaa nimanku waa caruur cagaway anagana caruur cagawayna nooyihiin ayagana in aan caruur amal nool hadlaan marka waa isku dhunsan yahay moqta laakiin waxay ka helaan arkay dadka tashadiyo tiyar moqtiina badbaado qaran moqta oo waxa way tabaa qasta waxay hortaagtay waxaan isla doonnooda way kursiga aan la doono aan la soo ridna gabdhaha oo kursigoodi wixii kale inaga daaya anoo kursiga waxaan leeyahay space weyn laga qabto ana xataa waxaan ka soo qayb galayaa mudaharaadka nin ma noqon karo wasiirka arrimaha Soomaaliga gabdhaha waa dambi weyn waa ceeb adduunka uu soo bandhigay state jir general ayuu gabdhihii boobay oo dhacay waxa weeye oo fadhaxadaas ana Amerika salaaga anoo hadda Emil Aamir ba sawirka soo sameeyay hadduu rabo inuu ku biiro adduunka dawa khalkhalay xijaab qaato iyo waxaas hadaba aan arinaa rag oo iskaga biira dumarka de waxaas waa ceeb weyn gabdhaha kursiga looga soo dhigay xilcaalkii deemaalanta meel ka sameey gashay waa haweenka Soomaaliyeed ee saaradoodii maqaatay oo waxa la leeyahay kursiga wuxuu ku qaatay qabyaalad ku qaatay oo 0.5 waxa 0.5 kan ilaahdo Soomaaliyeed oo kala qeybiyay 0.5 ka soo gariyay saarada arintaas waa aragtay ma gabar baa la haaskiisa ka qaatay ugu leeyahay dumar maqayn waxa haaskiisa dhacaya muxuu qofay kursiga haaskiisa ka tag waayay raahaniyo laga soo qaxo qoonay gabdhaha lacag buuxdayaa ka soo reeba yaan waxa ma ka xumahay walaalabaad baaruun qabaayo waxa weeye gabdhuhu ay masaaradii arkaan aro colaad labaad oo aqo waxa weeye sareeyaha sareeyaha go'do u sheegay oo markii hore xataa
digaag waxa weey qaab saaxiibtinow horta ka dhigay sareeyo guudi ka dhigay waxaan samba ka dhigay asoo asluubo waxa weey misna wasu Soomaaliya marka Soomaaliya ma qabtaa ciidan sareeyo guud leh iyo xidibta horta sareeyo guud waxa lagu qaataa dagaal laba dal dhexmaray ee kal marka ay gaaminayeen oo dal kale wax ka qabsaday على سمات ربع اللي جوه يستي سوق هذا الدرشان صومالي وعيدا كده هيك يعني سريجود وأنا وعيدا مودن كولية هي معناها على سمات ربع الله سريجود سيلوسي صومالي أما وعيدا سريجود لو سمعي سريجود مركز لو سمعي يا أبا ما روح سبتم يا درشان ما على سكبر فيه يتقال يا حلا وقاط ما مر مر كهورت القياسيو تقال كوسو وقال كروا ومركزنا كتقال كلاجسيه كلاجي وعشرة لكن تقال كلاجسيه وإن لبطل أو تقال نحمري وإن بدك كمل على وضع الوضع تلاش تقال كمل كمني تقال كين وبوليستي أو تقال كلاجي وبوليستي مركز في التمر كأنا حاعر سال كروا قرا إن قومنا أو دي يقول لك أسلوبي أنا وسويت بصامر أنا ها لماذا صامر أسلوبي أنا وسويت بصامر إسرائيل وطاقة وقعت ما ها على سنة تقبل ما ليري بوقعتني أنا مسا صامر وقعت إسرائيل وحاولت إني أنا هذا والله سياسي وما بقول هذا سياسة إنك ده يا كرسي قوين كفود غني يا ها ده أشتغل سمع يا دك كرسي قبلها هود غا كوسكا نكاس سمودة اللي رادة سلامي عن مايو اوكي مارك ما انت محال لغا حناقسين دياز برود معاك حناقسين تاي سيناد اركايو اريما واحكا اللي سين محال اللي رادة وزير دي هاد اللوان للسمي لكن وحاس لها مرمارك قاركو تدكن وحما اخريان ميامس وحما هوبيان حد وزارة للسمي يو وزارة دو السري احان جرتوي كل دوان تاي I hope dadku qarkood inay fahmayaan hadda waxa la sameeyay oo laga dhigay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda xuquuqul insaanka hortaas inaad is xaraba wasaaradda haweenka ma maadaama loo baahan yahay in la toosiyo ama laga shaqeeyo arrimaha qoyska marka saacadiyo aan rabin su'aal weydiin laakiin hadda ma joogto so next time ay soo noqoto bay inoo tawaan salaam ay dhamaantiin assalaamu alaykum أو محيط بها الله يسب سارة موضي أرول أمس أرول أمس ونوكي هوستي هذا عبارة واكين وعين نيوم لكن محقو الديني وارتو وسارة دوال بدليل وسارة داس سارة داقوق إن وحاقة وإن اللي هي وحاوي ريال كانت سكرة اللوبة فإنشتو وسارة داس وحما رأي أولي ستي بجد ببارو كرم شيء كرات ما يتوب يعني قليل هاي ما دام ضد بدأ كفي عنا هاي لو واحد كي هو كور بأكي مقال أو جهدي أولى الذي تري أرملا هاي واحد مقال يصوت وين يعرف على كل شيء وبس صار مركب
qoliyahan oo iyo qoliyaha amxaanada oo ayaga magac baa soo ka ma isku aragti siyaasad ba oo ee dhokumentaas ah oo ka midaysan yihiin barnaamijka jacaylinta ومشغولسين يا ملينا ناش نمبغش عاي اوضوها قولا هو قد عايو هو ملينا يا وحا سلاح ولا وحاكا كايو حبوغا سيئا وحاكا دو يوك إتوبيا كايو ورقضا هنو ينبو ورينيو يوان نوصو كري بايا كان حسنا دوانو اللوكال كايو إتوبيا كله يادا هالي وفيه كتنوارك يا ما مالش مال عم سلمهم بسولات مسوا ما حقيقة أنا بفعل بقى دي أمر دوستري ما يبا أولا كلام كتير فيري إن عاود دادكي سعودية حقيقة دي ومضي عاود خلق يالك عن شوي ما عاتم عاد ملاوحة كل يكتي قول شدن بالسوق قريسا حلمر بالزم كدقيسا والله يا أبو حتى بيه ربو علي والله يبلي المرة حيزة مالي وريارها غير كذا تقاليد ما أنت كلا قصبة يقول على ركوت اسمها ما أنت كلا وقص عادي أي حتى وobligation والله يعني كوع برا والله ما عير تاني أنا وحاسمي ما لا والله نقدون تقول كابتن كلا ودينا بس أداية مركا مغنيين ضد ومد بضم بكاء عباد السنيو بلوج عن ومد قصة لذي سكده إلا ماسك وقبت لقلين تتكا أكون كان وقف ويان أدوه هنتين دوليات باتهاي تتكا حنبن حيرن ومدى هذا كلا بلوغ موقتا إنو إنسلتي يا قفك ألا هذا هاي you are dead to me وقاربج باتيقا عامس بالله موقتا ماهن ماهن برد سمالي دلو فسير واي بلوغ إيري ايش راح وشنو عرق؟ أذكنا على عيديسي نجاسيس عاد ورنا بتجش. واسيد لك your house. أوكي دتك مرتي وكوي معنا يان. جرجا كوي معنا يان. شيء حسينة وأوشة كينة. وحيابها جعشة وأوشة جيسا. مصورة عكهاشة تسيسا. فيريال عكهاشة. محقولها TV كتسيسا. ساس عمل واي محقولها your account موقتي. مركا تيقف كي جرجا ينتوي ماذا؟ بروش لط حمر حارة. next time albaabkum ma ka furiis fahmisa maana ma aha waxa way walaalow inta waxaad rabtaa basically waxaad sameeyneysa waxaalay gabadhi maxay ilaahan garaad oo kala ku eedeenaysay oo aha in macnaha de waxay soo qorto waa super because qofki super wax yar kareen kala hata ku ah waa baash ka baqay marku xas ku saaraayo enough people ومره بكون رياقية تشيلير يكون سمينية أو oh, this is amazing ماي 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 فهمي فيري ولي مي فهمي فيري فيس بام كوسو سارة جئلين ماش وحواهية نفتو بشيري بهايستا قف على قفكي عاتو حسوق وطحبك مجراني وشتدقان فيري إيمان فهمي حدا هذا الكيغة قدال ونقطة دادكين لغيسينة نوان لغيسينة وحان قولي قفكي كعاية أوكي قفكي عادي إي تشالنج جرية يا أني I'm okay. فكوا سولد الممايست. ما يمشي. ولي يعرف ميس. هذا وري أكسبرت. فرماج وخائن هذا سوق قرتي. هذا كان كولت أيام. وري أكسبرت. هذا. إذا هذا هذا بدنا نقوله وقت. ما. وحن كره هذه كوعي على سوق أنت كره هذه مركز سوق رايح. مسلسل ممتاز. مسين واي. والله مركز سوق قلي. وعادي وفلترين بالي رادانه. مقالين واي فيري. والله تفضل عمل حرا.
فهمتها because how I account can feel in I just reaction that you trigger trigger but كل سويسة أنت إذا ده ملاقي مركز دبيس المحاوة وطالين إنسان مكتئب فيه قفكي أو شنكون أو محاكوا لها فالورس له أما طبعاً كون له إذا بوله حتى في وحان عيتما في رسين مارتي جولاي جون مي كان أو شيء وحصو فرطي جنوري فهمتها وعدد مركز أفرط وحاك الله في رسين ماكو قرنا وحما تويت قرأيان أنا أكون كقف فيري بفور أنا بلوغرين أكون كمركة فيري سيد وحما تويت قرأيان ريبلاي كلي يسميا سيدو كل شيء تويتر كود عمل بيبي سوا وحكو قرن ما والله ولا هذا وحيا لا معنا ورمالكو سعب لنا مالكو نفسي هذا هذا مقدم دعايا بأي اسمي الدبين فيري فيري أكون أكون أنت قفك أكون كيزا بروفايل كفيري نسا مكتاي قف كان وحبم إبين وبين آدم تا تويتر أكانا فروتي موكتاي مركا تويتر أكانا دو كوفرينيي وحا أصو لغتي ماشا إنا وحيابها أكهشو أما هنقطة أرتكال أما فيديو هنقطة أما whatever it is إنا صو تويت غريس سوما because it's for tweeting then comes the reply تويرو تن مساميان محال لكن reply كو أركيسا ساقال بقول إيا ساقاشن إيا ساقال reply أو وضعي أو هاد بقفي كل كيين قال على راسه تويت غريا هو بس بيسي هو غريا واد بلوغ غريا سمحان لي اكو بلوغ مختار على مختار ما بلوغ غريا مختار واي هو واحد تمام هو واحد تمام بلوغ غريا سمي واي هو واحد تمام واحد تمام وجدت ان تكون في حجر ملايين فارغ فارغ غريسو نيكا بسان سكالا تويتر الى المسمار يا كايل سوسن انا بليل لك ان تقول لك بدون وي انا فارغ رسكا كمهره لكن حكاوى المجرد وترولز وي انا دكا دمروجي لكن سموها كوشي ودبيت وحمد انا ولو وحال انا عبد الرحمن على سكالا ما دكا سوى مالا سبيسيدا وحتى لسنا المي مدان وكاكا حلوت الكلمه عندك الوعي reply waad u fiirsaday tweets ka reply ga boqolkiiba 90 waxa badan replies ka hadee u booto qaar waxa arkaa dad badan oo sir dadka masakiinta diisan weeyaan hadda ka duwan aan baarama arinta sidoo kale macna weyn bay sameeyneysaa ee yaa account to for the reply clear ee dad waxa jira aniga wax aan soo qoro meel kale kuma arko only waxa la qaar ka soo qoray ama tu barax dad bay soo raaxaan ee waa dhowr qof waaye وافير شيء وحنا دتك ما هو تقاليد ولي أنا أسويش هذا ضل سنة راجل ما أعرف تقولي مركا you know what وحنا كيف كرا يا بلوجر إسا يا مركا بلوجر راح تسمعين أكو سه تيري معنى لو سمي يا جيرة بالكان بلوج وحواينا simply the way أنا أسمينه أو أه if هذا نحش ميني I don't want to see you fuck off waa in si Soomaalida been la soo sheega ma moqta jacayl aan jirin hadii aadan xushmeynin qofka ya waa lagu bloggareynaa aqbaadin adiga qofkan ma baraba inuu ku arko how about that you know hadda maanta hadaan magaaladaada isku nimaano dadkan twitter ku jiro half code samada wiil muuligiin isma arkaysan moqta saas moqta dad kooban oo asaaxiibadiina ma akor Soomaa marka meeshaan kala soo hadda space-kan ku jiro mise qofka ku bloggare funta isha no wallahi nobody hadda sawir ka qaaday ku soo diray nobody wala nobody wixii najaasiga dhan waa I trust you hadda ma sawir ma qaaday ku soo diray marka blog waa shaqeeyaa wax raganimo waa bas okay iyo geesi iska dhigna samado walaalo why adigu waxa balay ku dhigay fuliy baa aniga dani waxa aray fiin waxa la waqtu kuma walo baad hadda waxaan leeyahay banahay cilmiga saa u baartay cidda la blog garee hadda ma 10 dhan ma ii dhigtay moqtaa annaba toorafin anuu dadkan markii meeshka ay tamaan simbol waxaan sameeyaa aron ma u jawaabo meel badan baan ku arkaa waa akhriya salaadii ay u dambtay qofka haduu qofku soo qadimay oo time ka qaatay oo tweetka posting intay imid oo time is not easy for somebody that come shit baan mo markuu qorwa arkaa waa igu qosliyaa bas waa ku qosaa ka socda ka soo qaad waxba soo qortay qofba adiga waxa soo qortay maartay adigu personal ku caynaya aniga shaqo ma kuliyaa laakiin adigu ku caynaya ama qof kale waayno iyo moqtay ilaa in reply waxaan fiirnaa moqtay qofkaas hata waa si blogger ay waxa waan taqaana waa pre blocking alda because brito uu isoo socdaa oo ay caynaa kumbaame
تيري هذا بريد حلوسين اسمه شكله exactly because هذا بدانا نكان هدوس سموضع عيناي وعبد باس عيناي يا دي هذه بريتنا وقوس صعدا so نجاسك وحافي عن إن مالسك لكن شو مالي نكي نجاسك نكي في عنا كي وذاتك كل واحد إنه يسكت دايده نكان يسكت دافو بلوك قاد بس سومالي ولا الكاواي no قفك هدو عيار سوقي هاي عيار سوق نمديسة وحي قينيسة إنو عيار سوق الله فريستو فاهميسة تذكا إن لك لساروي جعيل بينا مفينا قفك هدو رمت الله شاقو إذا درها سميسي باينا دواجبات كيد يا لغو مرسياسة that's it عاتو تجابنا يا تويت سوحن سوق قلنا يا خيزي عكولي منطق إن شاء الله أغس how many people should I block month of August? Tell me. You'll see in our very anyone. Give me a quota. Waxa jiraada intaas qof waxaan xamaan soo qoraya criteria if they mean it or marketing. Waxa blogereynaysa inta adiga personally wax kaaga sheegaysid inta siyaasadaada ku challenge gareynaysa raganimo bellowed. Laakiin intii ku tiraahda aniga deesan adoo ayaba badan baan leeyahay adoo kala nadiif ka ma ihi maktuubka dii ruu sheegay runtu ma ku bulo gareynaa fiiri waxa tahay ya qofkan looma dirin moodad this is tour ala siyaasada soo qortay ama waxa soo qortay philosophy something soo qortay laakiin ma la dhihin waray dhahay kaalay aniga personally ee galma dhin moodad so dad qofka duusan kala qoon blog lagu baraya maybe ciida marka la gaarana 20 fasaxe ciida ciidul adha iyo ciidul fitri iyo happy new year ka iyo july 1st أفرتاس إليه لواتاك جون شانتاس مالمود ماتي يا مناسبادود لواتن الفسحة مركب بغل قف سنة كيواي there you go بارن ميا بارن مسينة ورمان قل صورة فاسمي and that could usually near home سنفلو I enjoy عايدة هدا كل راح يشتكور تذكى أمانة دان بلو بريك عاطت أبسيت كاران kaso qaran de sawirka waxa soo gelisay maalin dhaweyd adiga carruurtaas ah ya ha qof marka adiga ku naceb haduu sawirkaas intuu soo qaado ciyaalkaaga wiilashaada gabdha ka dhiga oo yiraahdo samowade ciyaalkiisu waa transgender murigana duu wallahi horta mid baa jirto oo eed aan la ilmaygaana soo dhigtay marka soo dhigayna waxaan ogahay in meelo ba loo qaadayo marka hadaan ku jiraa wadiyo brief iyo warren bother me I'll be okay dadka Soomaali halayn doona ku jirta waxa in laga ilaaliyo waa Soomaali ee meel guud ma qofka inta maray shaqada uu galana fiirro mugta this guy is spending time aniga iyo carruurteedu time ku bixinaya waxa uu soo xiraa time badan buu galiyay so this person has a time for me I should keep them close mahal mahal laas mentality ga waa okay fine mahal loo sameeyay xabsiyada ma taqaana xabsiyada business waayay xabsiyada business miya anta ma isku maamul mustaqbalka doonaa I will read in the side. How much is that? Thank you, my car. I'll get the same price. That's a big one.